idin anaa wasaree Puntland hooyin iyo dhiladii idan dhashay anaa wasu uma soo socdo laftarkooda silkooyadooda u shoogaan soo kama dhalan anaa wasaacasna loo ka baxay just know saacas laga bilaabo hooyadeenu waa abgaal aabeenu waa habargidiraan ku dhahay silkooyadoodna anaa wasaa ku dhahay sok noloshiina inta aaminsatay hargeysana magaad loo siino noloshiina hataa meel soomaalida magac sheegad fiir soomaalida hargeysa keliya maaha isaa keliya maaha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabtu wasalaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda a ka joogtaan waa mar kale walaalkiina xanafa xaaji maxamuud oo idinkala hadlaya dhanaane media fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga subscribe dhab ku sii oo sheerka la dhaafin leegana dhac ku sii dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa aha usoo dhaadhaco shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan fadlan maanta inoo sar adigoo mahadsan gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino isku soo noqo ducaan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub muuqaalkan maanta maxaa idinkugu haynaa sharma boy oo furka tuurtay cay kala dul dhacay somalilan iyo shacabkeeda shalay asaga u heesay wuxuu soo saaray hees jadiid oo ku ammaanayo somalilan weliba uu ku codsanayo inuu somalilan ka hayso inuu tagana uu rabo oo weliba madaxweynaha ka codsaday inuusan xereynin askartii ciidankane uu ka celinayo weliba uu magaalada ka seexinayo ugu dambeen ayadoon bilba aan kasoo wareeganin ama isbuuc sharma boy oo laafka live soo galay xalay misena furka tuurtay kala dul dhacay afkii shalay uu ku ammaanay maantana ku caay okay haba caaya ma xumo shalay cid u dirsatay ma laha somalilan inuu u heeso ama inuu ammaano sababta maanta ku kaliftay inuu heerkaas gaaro isagoo live ku jiro inuu bahdilo maxaa kosgarey macna soomaalidu waxay tidhaahdaa dhiriga karkarka waxaa ka keena kuleelka waa la gubi heestan maalintay soo baxday ilaa iyo maanta dhinac walba ayaa karbaashkaga imaanayay haddii ay ahaan lahayd koonfurt iyo haddii ay ahaan lahayd waqooyi masalan koonfurt waxay leeyihiin wijimaa ku raadsahoosaa boosmaa sii diyaarsanoosaa dhankaasna waxay leeyihiin annaga heeskaaga ma baahanni noocaaga oo kalena nooma heeso ee annaga fanaaniin iyo abwaaniin intaba waa leenahay somalilana lugta soo saari maysta oo imaan maysta haddii aa imaatid limdhanaana ku cabsiinaynaa adiga dukha waxaa ka batay warkii dheriga haddow kuleelka ka batay dherigana karkarka waxaa ka keenaya al yidhi kuleelka sidaas darteeda hadaladiisa wuu dheer yahay inta karaankeena aan dhegaysano annagoo wada jirno aan maqalno haddii aflagaada aa maqashiin xoogoo dhigaa ku dhukaysta waxma dhibaya eh galaalow maslaxood haddaa xariif ilaahay tahay maslaxood haddii youtube soo dhig abuu ilaahaa kuu dhaarsa youtube soorta idinka hoosbix somalilan aan ka hadlaya somalilan aniga hees soo qaaday macnaha noo soo qaadin hees iyo kaagama baahnin iyo fitirkidhaa iyo ciyaalka yeerka galaa inta kale markii laga reebo oo saliimka uurka nadiifka xagga markii la dhigo somalilan aan usoo heesay somalilan hargeysa usoo heesay hargeyso brotherkayga waa soomaali dhul soomaali ee leedahay meel walba ee soomaali degtaan ku dhahay hadday la tahay laba nus daqiiqa haddee tahay meel yariis oo degmo yariis iska dhaaf tuulo haddee tahay warwaab haddee tahay usoo heesa inaan soo heeso waa maadada aan usoo galay fanka ani aan rajada aan ka qabo waa meel walba soomaali ay joogtay ina igu faanto laakiin waa kee soomaaliga waayo ninkay soomaali ma ku weyn tahay inta kale uma baahnaya ku dhahay ciyaalkaa kasoo hadlayso wuxuu leeyahay somalilan waa qeyb soomaali ka mid ah anigani inaan meel walbo soomaali digto usoo heeso xataa haddii ay naqal ahayd waab meel laba daqiiqa iyo nus ku dhahay xataa haddii ay tahay af soomaaliba loogu hadla iyo soomaali digto usoo heesaa waxaan u heesayan waa waxaan fankaba usoo gala wiir soomaalidana igu faantaa rabaa aye xidee curiga xogo sharba sharmaa boy la leeyahay waxa weeye war afka
ingiriiska soo sax sharmootada ku dhasha wase sida reemuga u soo hadal horta sida reemuga luqadda Soomaaliga lagu soo hadal ku soo hadalo iyo kadi ku dhashay waalidiinta hooyada wase ana uma baahnin inaan soo warkiisa waa dhageysteen waa wada dhageysanay kulligeenin waa maqalnay wuxuu yiri ninan Soomaali jecleen aniga ba laabta kuma hayo yuu yiri ma jecli macna ninan Soomaali nima jecleen anigana laabta kuma hayo oo ma jecel waxba ii ma aha hadalkiisana waxa ku jiri dadka qalbigooda nadiifki yahay wanaaga jecel dadkaas kuma jiraan message kan aflagaadada ah yarak iska dhicinta ah wuxuu ku socdaa uu leeyahay dadka qalbigooda xun uqdada ku jirto bukaan socodka ah oo jecel inay dadka kala jaraan dadka isku diraan dadka kala geeyaan aflagaadada u jooga habeen iyo maalin dadkaas iyo message kan ku socdaa uu leeyahay dadkaas ayuu warkan toos ugu socdaa inta qalbigooda fiican kuma jiro marka sida idin soo sheegay dheriga karkarka maxaa ka keenay kulaylka ninkan asaga gartay inuu Soomaaliland u heeso wuu u heesay heesiisana waa iska raab raabkan waa lagu yaqaanaa waa iska hadal oo la qurxiyay muusig la saaray macna wuu heesay heestii waa kharaxday dadkoo dhan ka wada hadli Facebook TikTok Instagram meel walba looga hadli aniga naftirkayga reaction aan ka bixiyay heesta hees shidanay ee muusig khatarna saaran macna illa ii hadda TikTok lay kii oo masharaaf dhexdiis ku heeso kii bulaaca dhexdiis ku heeso kii jiirgaan dhexdiis ku heeso kii oo fuusta dhexdiis ku heeso heesta waa la wadaa dadka waa ka heleen dadka waa jeclaadeen dadka maqsuuday ku noqdeen oo waa laga wada helay ba heesti abba laga wada helay gadaal baxa ka dhac barka afkii leesku amaani aa leesku caajay waxaasna waxa ugu wacan inta yar xumaha jecel ayaa ugu wacan waxaasoo dhan muuqaalkan kale aan daawano hooyadiin anaa wasaree butlaan hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa wasa uma soo socda laftarkooda silkooyadooda u shoogaan soo kama dhalan anaa wasa saacasna loo ka baxay just to know saacas laga bilaabo hooyadeenu waa abgaal aabeenu waa habargidiraan ku dhahay silkooyadoodna anaa wasa ku dhahay saacas laga bilaabo nin saacadaan ahaa ku dhahay oo reer loola ah inta kalena anaa wasa waalidiintoodaba ilaa idan dhashay nacalaxaan ahay muqdisho weliba ciyaal madiina ah ciyaal jeera maskiin cid wax ka bedeli karta malahan cid wax ka bedeli karta malahan maadadaasna iga qora caawo noloshiina inta aduunka saaridiina iga qora leefka inta ku jirto ciilan libaaxyada inta meesha ku jirto oo ciyaar xamara iga qora caawo wallaahi oo bilaahi oo talaha igama ahan hadal oo dhiidhiil ah noloshiina inta aaminsati hargeysa lamigaad loo siino noloshiina xataa meel Soomaalila magac sheegad fiir Soomaalila hargeysa keliya maaha isaa keliya maaha Soomaaliland daarood baa degaa dhulbahantaa degaa warsan geliyaa degaa dhal waa noowada qaybsantaa xataa meel uu daarood ka degaa xataa dhahad een Soomaaliland xataa igu aragtaa ciyaal Muqdisho wallaahi oo bilaa oo tala harka cad ma aragtay harka cad iskool buluusi hortiisa meesha dadka lagu toobtay intay geysaan tooganina xataa iguba dab igu qabtaa ku dhaa ciyaal xamar hadaa ay aragtaan dab hal igu qabto braada kinsool maxaa leedahay urniyo wax walba saas baan fahantay maxaa dhaanay adu waxa laga yaabaa inay Soomaaliland ugu dambeyn wuxuu yiri budlaan xataa ma dhaafin baalaha ka jafay oo bambow ku tuuray ugu dambeyn wuxuu sheegay Soomaaliland in la wada dego oo dad badan ay wada degaan dhul Soomaaliland aa sheegaysa dhul daareed xataa leeguma ogow yiri dul daarood xataa leeguma og anima ka dhalanno asir ha mu socdi laga bilaaw saacadan khabar adoogeyne khabar gidir waa yiri hooyadeena abgaal waay warkiis waa cad yahay nadiif ay suufka waa cad yahay suufka waa cad yahay marka dhariga kuleelku waxa ka keenay karkarka ninkan kalgacal ayuu muusig u soo tumay
ray jacbar ba ahaade maskaxdiisa waa shiilay waqti uu geliyey kamera uu soo qaatay video duubay asagoo maxabi iyo kalgacayl u qabo ayuu usoo heesay maantana asagoo caraysan aan waxba reebanin ayuu life intuu soo galay waxba ma reebanin puntland iyo somaliland labadaba isku dul karbaashay labadaba waa isku dul karbaashay wuxuu yidhi haddii aad igu aragtiin dhul daarood dega xataa puntland xataa haddii ay igu aragtiin ciyaal xamarow intaa i qabatay bulisi i geeya iskool bulusi i geeya oo yaalee tooganina halee gubo sida hindida oo kale macna sida hindida oo kale halee gubo ayuu yidhi sharma boy furka uu tuurtay ugu dambeen weligeeday dhici jirtay afkii shalay laysku ammaano in maanta laysku caayo laakiin xaqiiqada waxay tahay qofaa shalay ammaantay maantii inaa caysid ma fiicno inkastoo kuleel uu jiro dhiig oo korkaaga ku jira aa xanaaqaysid xanaagana inuu kaa tambadi waa laga fiican yahay xoogoo canaasir oo xunxun qalbigooda xun qadiyadda sibaas loo geliyey qalbigooda aan fiicneen hadalladooda inaa soo qaadata sharmbooyo aa xanaaqdid waa laga fiicnay laakiin go-aankaada iskale aboo ninkii caahayst caay ninkii garuumahays garuumey ninkii jafays jaf ani hol ii taalama iikaab anima juukhle asiri iikaaba jarawane anima juukhle iikaaba jarawane ninkii jafaysi jaf aboo ugu dambeen videogeyga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan asxaabta salaamatiin meel walbo dunida daafeeda aa ku jirtiin waxaa idin leeyahay nabadiino iyo nooli kulanto